hase ahaatee waxa leh ummadda soomaaliyeed ninka aragtay walaalayaal isgarab taaga walaalayaal waa miskiin ma sarifayo waxa uu ka hadlayo miisaan ma saarin dadkii qabtay ee uu la dagaalamayey ee soo dhiibay ee gobta ahaa iyo kuwa maanta isagoo iyagoo shalay ku dagaalamayey maanta aan eegaynin ee wax dana kala hayn ma sarifi karo ma eegi karo khayrka meesha ku jira lama soo bixi karo waxaan aaminsanahay igu wallaahi igu billaahi igu tallaahi xaafadda muuse iyo daaroodka iyo hartigu cadowga iigu sheegayo waxaa caawin lahaa oo isberber taagi lahaa hartiguu shalay la dagaalamayey ee isagoo dhaawaca intay qabteen soo dhiibay waayo xaafaddani gacan ma laha oo garasho ma laha oo isaga iyo reerkiisa daayeer bay u arkaan ay iyagu leeyihiin dameeray u arkaan oo alle igu ogyahay annaga inoo waramaan siday u arkaan dadkaa haddaad ogtahay ninka waxaa caawin lahaa oo aan ogahay oo aan ku dhaaran karaa hadday caawimo noqoto oo cid uuna caawin karto markaan xaafadda muuse iyo kuwuu shalay la dagaalamayay isgarab dhigo waxa caawin kara oo isgarab taagi kara raguu shalay la dagaalamayay oo daarood ama hartiya hadba see jeceshin ama dhulbahantaa waayo kuwaasi dagaalu rag iyo rabbiba waa yaqaanin dagaalna way garanayaan ereeshiidana way garanayaan waxistarana way garanayaan warbalheey saaqow ciddii igu beeninaysay waa inooya mardhow xaafaddeennana waynu naqaan meesha inoo fadhida wraagiisamka inagula dhuuqaysa waayo isaga iyo reerkiisaba daayeer bay u arkaan ee iyagu leeyihiin dameeray u arkaan waayo anigu waan ka tirsanaa waan ka dhareegsanaa inoo sheergareeya ibliis weliba reer wadaniyow sheergareeya sheergareeya garbaa meel inoo taallo waynu kala baxaynaa sheergareeya waayahay iyada idaacadda ciddii ku tihi oreedha idaacadda sheergareeya soona falowgareeya ibliis waayahay ninkaas waxaan leeyahay ummadda soomaaliyeed waa askartii beesha habar jeclo sagaal baa la socday beesha oday muuse ah igu wallaahi igu billaahi igu tallaahi taywar iyo hindiyay joogaan habeenka caawa isna waa kaa sanad kadib eheladiisii oo masaakiini baraha bulshada uga dawarayso ee wax looga ururinayo ciidan qaranna wuu noo xisaabsanaa ciidan qaran ayuu noo qornaa markaan leeyahay habar jecloy waar ka fekera waar isla eega waar dariskiinna waar dib eega war waa la noolaan doonaa war raggiinna kuwa xidhxidhan war hargeysay ku jeebaysan yihin war dhakhtar looma wado war dhakhtarkii xoogee dhakhtarkii burcay idiin wadhan yihin waar isu fiirsada ayay ila yaabayaan waxay ii soo qoreen wax magareetadoodu caada qaati war haddaan ku idhi dariskaaga u kaadi war haddaan ku idhi raggaaga u kaadi war haddaan ku idhi waxaanu soo dhigdhigayna ka ficil qaado war haddaanu ku idhi u fiirso war miyaad ila yaabaysaa caadaqaataan ahay sow maaha caadaqaataan ahay sow maaha wakaase soo dhegaysta soo dhegaysta waa habar jeclo waa raggii dhulbahanta loo adeegsanayay maalintuu naafoobay sannad buuraa looguma tegin eheladiisii la dul dhigay weliba eheladiisu waa aniga bayjkeenna soo gelayay garaad maxamed halkan aynu ka hadlayno waxay yidhaahdeen nalooguma iman markii naloogu yimina waa nala dhibaatay waxaaba la yidhi boqorkii lagu soo wareejiyey boqor cismaan buur madow ayaana lagu yidhi isagaanu idinka warinayna bal cunsuriyadaaday war bal gurintirnimadaaday war bal edabdarradaaday waayahay waaye ninkani guri dhulbahantuu ku dagaalamayay laascaanood hooyadeen ma lahay laascaanood buu ku dagaalamayay ninkaa inaadeerkay halkaas sawiran wuu la dagaalamayo waxba kuma lahayn nin gabiilay joogaa inay isticmaalayay ilaahay runta sheega buu yihi markii joojaabrani jooji markii ay qabteen may dilin waa kii la dagaalamayay waxay dhahen warroodio dhakhtar geysta oo wakaa kii uu u dagaalamayay bartii la dhigay uguma tegin waar muslin allow ma kii maamulka ku dagaal gelayay baa u cadowa ummaddaa mise ka isagoo dhaawaca qabtay ee uu la dagaalamayey ee soo dhiibay waar aniga harti madaxuu ii saaran yahay caqli baan leeyahay waxaan baan isu eegayaa waxaan baan miisaamayaa mar qura ku talin maayo dagaal dambeyn xaggooda loola kaco kuma talinayo sanad baan loogu tegin gurigiisii wariyaa isaaqiisa maxaa lagaaga xishoon waaye isaaq baa lagu sheegaa wariyaa maxaa leenleenta laydiin sheego laydinkaga xishoon waaye wariyaa maxaa ciidannimo loogu ixtiraami waaye wariyaa
marka dan lagaalayo lagu xisaabtamayo lagu warkacsanayo ayaa dirbaanada lagu garaysaa qisaa daarad waada waada daarad zabalas waxani maskax bay kaaga baahanyeen inaad baadhay kaaga baahanyeen inaad bislaysay kaaga baahanyeen inaad hareere iska taagtay kaaga baahanyeen inaad dariskaaga eegtiyo kan ka cadowga aad eegtaabay kaaga baahanyeen laakiin inaad jibooto aad heer daarood ilaado sharaf mudan nooga waranto oo gurigiisii jooga gurigiisii ku sugan aad nooga waranto wardi caqligayaga waa nacdal ku socota sanad baan gurigiisii loogu tegin oo weliba heladiisii lagu dhibaatay hargeysa kuwii kalaa ku jeebaysan oo habar jeclaa maantana baaqigiina soo haray inuu ku dagaal galuu rabaa dhulbahanta qodob baan odhanayaa dhulbahanta walaalayaal in lagu dagaal galo sida xabashida qayb ha ka noqonina ee wax alla wixii degaan aanu annagana xisaabsan ee aan noo garanaysaan ilaa buu dharkaynkaa ku soo durugteen walaalayaalow iskaga durka oo qayb ha ka noqonina in lagu dagaal galo waa aragtaan ummadda nagu dagaal galaysa ee markaanu soo finish garowno halkanna dhigaysa ee iyadu kuweeda naga dhex xulanaysa ee hindiya iyo taywan geynaysa dhulbahantiiyo deriskaa waxaan leh walaalayaal qayb ha ka noqonina in dadka noocaasi nagu dagaal galaan ee eeriya aanu joogno iskaga durka oo degaankiina waa garanaysaane taga qodobna waxaan leeyahay habar jeclo iyo weliba taa eeriyada buqdharkayn joogta war dagaalaa qaadaan yaanu jirin waayo haddaa dagaal istiraahdaan qaada ummadda cadowga ee noocaasa ee aan hadh idiin jiidaynin ayaa idinkiiyo deriskiina isku kiin dhammaynaysa ayaa hee idinkiiyo deriskiina isku kiin dhammayn waayo muddo kordhin bay halkaa ugu jirta waayo waddani bay idinkula dagaalamayaan xusbiga waddani iyo doonistiisay idinkula dagaalamayaan toban sannadood baa isku dhammaanaysaan oo dagaalku iskiin uma bilaabmin laakiin xaafadda ayaa dab ku shidaysa iloo sheergareya waa yahay habar jecladaa waxaan leeyahay war dagaal ha qaadina oo weliba inta odaygani joogo ha qaadina oo boqolkiiba siddeetan nabad wax ku doona oo waxa yaraa tirsanaysaan nabad ku raadiya oo waynu ku helaynaayo nabad ku doona oo walaaladeenna inagu soo durkay u seeta dheereeya ayaan idin leeyahay boqolkiiba sagaashan waxaan kaloo habar jeclo furaya ahaan kastoo ay leedahay walaalayaal rag waa isdilaya ee diyaar garooba oo saanada buuxsada waa intoo la isdilayay mar laysaanadu waxbayna yeeli maysa weydiin oo laysa weliba habar jeclada reer xasan buste waxaan leeyahay ama reer habayaan waxaan leeyahay waa isgaranayaani war diyaar garooba fadhiga ka kacao diyaar garooba cid haddaa iska weerartaanna gamcahaa laydingu oo aa maskax ku dari weydaan oo fikeri weydaan ilaah caqliga haydin fadhiisiyo waa rabadaan oo waan soomanaaye laakiin diyaar garooba oo yaa nacasnimo laydinku iman qodobkaana halkaasaan kaga tegaya waar iga sheergareeya oo idaacadda warbarsheerta iyo falowdiiyo leegta raaciya cadow baynu kula dagaalamaynaa qodobkaana halkaasaan dhigaya habar jeclo waxaan leeyahay wakaa raggiini waxna iyagoo dhakhaatiir u baahan jeelasha ugu jira odoy muuse iyo xaafadda waxna waakaa eheladoodii aakhirkii u dambeeyey la dul dhigay markii hore ciida qarabuha ciidanka mujaahidiinta lagu seexdo somaliland dhiiranayaasha dhiiranayaal ayaa loo daari jiray markii dagaal la geliyey ee kuula dagaalamayay qabtay ee uu soo dhiibay waa taa gurigii la dhigay loogu tegi waayey ee maanta ehelkiisi uu ku duldayacan yahay sow cimri qaadasho idiin ma aha habar jecloy dhammaantiin inaad ku cimri qaadataan sow maaha oo aa waxaad isweydiisaan sow maaha war inoo sheergarayo bliis isgaadhsiiya sow maaha waayah habar jeclo waxaan leeyahay ku cimri qaada raggiina jeelasha hargeysa ka buuxa ee afar afarta sannadood silsiladaa ku xidhan iyagoo daldaloola iyo kaashalay lagu dagaalamayey ee ragga cadowga lagugu sheegayay ay qabteen ee gurigoodii uu kula dagaalamayey ee ay yidhaahdeen wakaasa kaxeeyo dhakhtar geeya ee aan bartii la dhigay loogu tegin yaa cadowe ma maamulka cadowe mise ninka gurigiisii lagula dagaalamayay qabtay kaxeeyo dhakhtar geeya baa cadowe
كن شير بان ذكوري بقول كي بس عشان أما بقول كي بقول عدو جو واحد كحجة قلبت بري إيه نقول توني دين كم حيو بلايو واتي لك غادا بلايو واتي لك غادا وكا أسكري غرم بوها مركي هوري دي جنا يا شكورة ده هست معان لو غادوها ما لنتي لقدر ما يستي أي أهل كودي لا دولي حبش على جوريا لي العادة غاتا يوشي غيسة وأنا كيجو ميلها كسو غوريا والعادة غاتي إيه فغش يدوني راع يوح والبانك النودة لكن يدوكم مسكح دم بالكف كرة عاد وقولوا وايو ورنيك ريدتك ولا تقال لما ياقب تيبان ردن كوري إن أياقب تي سيدك ترلوك يايه الكيسي بوحي كسوري كي يبغور عثمان يسيل سلطان سعيد يسوي دعالي ما انت برتين لدغي اي كوخدي كودغال جليسي اي دغتي لوغو متغين وكا بيتكي يالا هو سرع ولا لا يا شير غريا ولا لا يا شير غريا كليب كيسان ان تاهل كاسا كيتغيا قودب كي يغو دمبيا وري لا حلي وحان اركاي نين عربا او عبد الحكيم جاحنوغ لا يراخدو او يري وحا لا وخي درا ولينتا هيد وحاي هيد ريونيس oo yiri xitaayna bootan gaariga waxa uu waday reer yunis oo nisa maroon saciid uu waday laba darawal buu lahaa leegu dhinaa ahmed farax nuux buu ahaa nisa min samaroon abuha oo ku dhaaranay si aad baan waqaan labada ninba sharaf iyo karaamana waanu hayay labada darawalba ninkaasi reer yunis iyo habar jeeliyo muusa bakar iyo balaayo sida ugu galgalanaya waana nin arab shaxaxaaga eraga ahnu waa saaxiibkay ilaadeer oo diyaar abadan adan bilu qabto dewaa lagu kala guuraya laakiin arab sharaf iyo karaamaan u haya madax ay isareeyeen inaan arab maago oo ila cadeeyda laga soo shiido waa mid aan layga helaynin haddaad adigu ina gaxnuuga oo aydaada wadanayso iyo haddaad iska dhaafayso adigay ku taala cid ka xigta tolkaaga haddaad caayaysana balaayo waa tii laga qaada sidaa doontaad u socon kartaa waraana aba habeen oo dhan bal gubadlow doodaya iyo deegaanadii arab habeen oo dhan xaqna inaan ku taagan aan isu arkaa